فرشدة وحاكا شقيه صومالي يو أجانب هندي لوغو طلق على إنجينيرا إن أي صومالي ذا أي وحبران أو أي محوة شقدي أي تسان tan iyo burburkii dawladdi dhexe waa markii ugu horeysay oo gudaha dalka laga daafuray warshad sameysa birta warshadan birta ayaa farsano koor waxa hirgeliyay ganacsato Soomaaliyeed oo isugu tagtay kuwaas Soomaaliya murqo isugu geeyay soo saarida birta taas oo dalkeenu kaga tirsanaa dalka dibadiisa soo kabashada iyo bilicda magaalada Muqdisho ee sameeyay sanadihii ugu dambeeyay ayaa qayb la xaal leh ka qaadanaysa warshadan birta iyadoo fudeynayso in gudaha dalka laga helo sida daarar dheer birihi fudeyn lahaa kuwaas ay ku hel yihiin ganacsatadan isugu geeyay muruq iyo maal sida u hirgelin lahaayeen wax soo saar qurux badan taas oo shaqo abuur noqonayso kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah sidoo kale ajaanib Hindi ah ayaa ka shaqeysa goobtan oo ku taala dowladka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Jasiira Ibrahim Maxamed Ibrahim waxaan ahay maamulaha warshada birta hadaan warbixin gaabanayga ka siiyo warshada birta waxaa la aasaasay muddo hore laakiin waxyaabo badan oo ka maqnaayo oo mashiinada qaarkood hadda meeshaan taagan biraha dhalaaliyo ayaa caqabad noo keenay laakiin hadda Ilaahay mahadiisa wax walba waa dhameystiran yihiin sidaad u jeedaan waxaan ku shaqaynaa waxaan sameynaa dhihi lahaa birta laga soo bilaabo nambar 8 ilaa iyo 32 laga gaarayo waxaana ka sameynaa iskaraabka annagoo ka dhigayna marka hore biyo wixii ka dambeeyana aan ku shubayna istaanbooyin markay naqadaan ingot ayaan waxaan dib u gelinaa foornadii sidaasana birta aan ugu sameynaa sidaas ayaan ku soo baxdaa 8 ilaa 12 aan sameynaa warshada birta ayaan ku suganaanay wixii ku soo wareeyeen soo saarista biro qurux badan iyadoo isticmaalaya haraadiga biraha ama biraha la nacay ee daadsan wadooyinka caradihiisa sidaad u jeedaan warshadan birta oo si guuraysay oo si burburkii kadib dalka ka hana qaada waxaan ku wareeyeen shaqaalahan oo isugu jira Hindi Soomaali iyo sidoo kale Afrikaanka leh soo saarista biraha lagu dhiso guriya iyagoo hadda birta dhalinaya waxaad arkeed maantaan iyagoo birtii dhalaaliyay oo biro qurux badan ka soo saaray iyo sidoo kale birta siday noqon doonto sugnahay waa warshadii ugu horeysay ee bir sameysa oo ku taala gudaha dalka tan iyo burburkii dawladdii dhexe warshadan ganacsato Soomaaliyeed ayaa isugu geysay fikrad iyo maskax iyo maal kuwaas oo ugu dambeeyay soo saarida biraha ujeedan warshadan waxay inta badan soo saartaa biraha lagu dhiso guryaha taas oo qayb ka noqonaysa horumarkii kobaca uu sameynayo dalkeena hooyada Soomaaliya maamulaha shirkadan Ibrahim Olaadle Muqalbe ayaa S B T V ayaa codsi u jeediyay dowladda Federaalka Soomaaliya taas oo ku aadan in la joojiyo dhoofinta biraha haraadiga ah kuwaas oo labadii sano ee ugu dambeysay ay ka bilaabatay dekadda Muqdisho in biraha dibaddana looga dhoofinayo waddanka u baahan warshadaha waddankii la keenay warshadaasaa u baahan inay ku shaqeyso haddii warshad dibadda ay ka soo gadato shacabkii ama ganacsatada haday ka soo gataan biraha dibadda lacag aad u badan aa ku baxayso waddankii lacag badan ay u baaqanaysa haddii waddankii laga isticmaalo birihiisa waddankii annagaa u baahan waddankii u baahan warshaddii u baahan waxaan ku codsanaynaa mar horen aan ku codsanay haddana aan ku codsanaynaa in biraha dibadda loo dhoofinayo inay dowladdii ay joojiso annagaba nagama badna warshadaba kama badna biraha waddanka yaallaba warshadda waxaa ka shaqeeyo Soomaali iyo ajaanib Hindi loogu talagalay injineera inay Soomaalida ay wax baraan oo ay muxuu ahaa shaqadii ay tusaan waxaana noo qorsheysan hadduu Ilaahay yiraahdo 180 sanadkan ilaa 4 bilood kadib sanadkan kala barkiisa inaan Hindidii 180 aan celino oo Soomaalidii ay ka shaqeysaan saad arkaysaan shaqaalaha Soomaalida badan ilaa dhowr iyo 30 ka shaqeyso waxaan laga yaabaa inaan gaarsiinay ilaa 100 shaqaale oo halkii qayb halkii shifti oo maalintii hadday habeen ay shaqeynaysana oo laba shifti ay shaqeyso ilaa 200 inay gaaraan ayaa noo qorsheysan markii aad joogto magaalada caasimadda Muqdisho waxaad arkaysaa kobac iyo horumar iyo bilic taas ay qayb ka qaadanaysa warshadani biraha soo saarta sidoo kale waxay qayb ka qaadataa dhismaha guryaha ee dheer ka arkaysa magaalada Muqdisho taas ay fududeysa warshadan biraha اسماعيل ابرو حسن مغلبايا اس بي تي في ديانك الجزيره دوله كما قالت مغدشو